guddoomiyaha uruusiyaasadeedka mideye ayaa qoraal u soo dhigay barta uu facebook ku leeyahay uruu siyaasadeedka mideye ayaa waxa uu ku baaqay inay taagan tahay in wakqtigii la aqoonsan lahaa loona aansixin lahaa in gobolka gabile uu noqdo gobol buuxaah iyo gobolkii toddobaad ee kusoo biiray lixda gobol ee hadda ka jira jamhuuriyadda soomalilan gudoomiye master badmaax oo ah aqoon-yahan soo bartay shuruucda iyo qaynuunka caalamiga ah ee international low and international relations ayaa si farshaxan leh oo cilmiyeedsan u soo bandhigay in gobolka gabili uu buuxiyey sideed shuruudood oo ay ku yegleelaan inay buuxiyeen shuruudihii gobolnimada sida soo socota ayaana uu u dhigay guddoomiya badmaaha qoraalkiisa hordhac sharciyeenta gobol iyo degmo sharciga gobolada ee degmooyinka waxa uu u kala xardhan yahay xeerka gobollada iyo degmooyinka xeer l r adexy labaaan abakuy bxrkaasxeerkaasi waa uu dheer yahay ciddii faahfaahin dheeraad a u baahanina waxay ka daalacan kartaa ww somalilan low com haddaba waa maxay shuruudaha <laughs> ee lagu magacaabi karo gobol oo ay si dhammaystiran gabiley shuruudihii looga baahnaa ee gobolnimo buuxisay kow baaxadda dhulka eo ay gabiley ku fadhido gugraphical anlard space areasiz laba <laughs> miisaanka dadweynaha ee ku nool gobolka gabiley abultn wxsoosaarka gobolka productioncapacity an food roduction afar hanashada adeegyada bulshada ee gobolka acquesation of relational social services afar isku fillaanshaha dhaqaale ee gobolka economical fiability lix khayraadka dabiciga ah ee dhuliya buur bresenc of natural an mineral resources kow baaxada dhulka ee tottelland area of about four tosan ant hur e kilometer square waxaase baaxada dhulka ka muhiimsan sida deegaanka gobolka ay isku garab taagan yihiin marka la xuso magaalooyinka metreska ah oo ay ka mid yihiin arabsiyo allay baday kalabayd iyo togwajaale waxaa kaloon ku darayaa minoris tuulooyinka agabar gidbalaad tayza ijaara elbardaale magaalooyinka iyo tuulooyinka wqybadlo qayb laxaadleh ka qaata dhaqaalaha iyo wax soo saarka waddanka laba miisaanka dadweynaha pobuletion desenti sida laga warqabo iyadoo aan tira koob sugan oo waddanka laga qaaday aanu jirin waxaa maqhraati madoona in gobolka gabiley lagu qiyaaso dad dad gaadhi karaa laba boqol oo kun ilaa saddex boqol oo kun maadaama ay yihiin beeraley aan guurguurin waxaa kale oo laga duuli karaa laguna qiimayn karaa waa sidii doorashooyinka jamuladda somalilan ee soo maray ilaa marka laga bilaabo kun sagaal boqoliyo lixdankii ilaa laba kun saddex iyo labaatanka qabsoomay waa taarikh taxana a lagana dheehan karo kana muuqanaysa sidii gobolada iyo degmooyinku u kala codeeyeen taasoo laga soo qaadan karo tusaale haddaba waxaan door biday inaan tusaale u soo qaato doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha laba kun toddobiy tobanhaddaba sidii laba kun toddobiyo tobankii loo kala cod badnaa degmooyinka iyo goboliska oo loo kala horreeyey si aad fikrad uga qaadato shaxda hoos ku qoran daalaco waxaa shacdan soo bandhigay sidii loogu kala codeeyey tira ahaan lixda gobol caasimadood laakiin tirada codaynta ee gabiley ayaa ku toddoba ahayd ow gobolka marodi jeex degmada gabileyq oddobaataniyo siddeed codbixiye morodjeex total afar boqoloo kun saddex boqol toddobaataniyo sagaalcodbixiye sanaag ceerigaabo lixdan iyo shan kun sagaal boqol lixdan iyo laba qof sanaag total boqol iyo koob iyo toban kun lix boqol labaatan iyo saddex qof sol las canood kontaniyo laba kun toddoba boqol sideed iyo sideetan codbixiye saaxil berbera siddeedan iyo saddex kun iyo soddon iyo afar qof saal knboqolysadqof togdheer rco ql kusadbqolsaahan qof togdheer totallboqolsankuoqoahcodbixiye awdal borme aahikuoqoaaacodbixiye awdal total oqoafartankuoqoaahalka waxa laga dheehan karaa tirada codbixiyyaasha gobolka gabile inay gobolada dalka qaarkood ay tirada codbixiyyaashu aada ugu dhow yihiin xagga codaynta sidaas haddii loo xaqsooro ay gobolnimada shuruudaha aan kor ku xusay dhamaystirayso diiwaangelinta aba kun abaaan ylaba ee gobolka gabiley si balaahanayaa gobolka gbiley si balaadhan ayaa laysaga diwaan geliyey laguna qiyaasi karo tiradii hore ee codbixiyayaasha ilay labalaabanto insha allah wax soo saarka gobolka gabiley waxa uu kow ka yahay gobolada wax soo saarka kusuntan oo ay ka mid yihiin awdal iyo ceergaabo kamiyada ama xaddiga wax soo saarka ee gobolka gabile haddii la qiimeeyo waxa lagu qiyaasi karaa siddeetan iyo shan wax soo saarka cuntada laga beero jamhuuiyadda somalilan boqolkiiba inay ka timaaddo gobolka gabile waxaa cuntooyinkaas ka mid ah arabikida h dhuudhka kamandida waxaa intaasi dheer fruutuska ama figatibirska oo ay ka mid yihiin babaya wetermilon antomato تقوى عليه؟ أن عيل بردالي بروشكتي أدبا قبل كقبلي إن وحسو سارك كوكي هاي مران كما تاقنا أفر ان في اللاشة هاد غالي economic viability شرعي وحا ورن ايا بيشا قبل أما من لو مقا عابي وين اي بقل كيب هان في اللاتي مركا تو قبلي واتكلي siiba food production oo isku filnaysiiyey xagga dakhliga rafinio waa ta saddexaad waxaa dad khubaraaha isku raaceen haddii loo helo gobolka hab macinised agricultural ah oo macnaheedu yahay inay imanayso inprofit lan recamsion produced oil station an more efficient irrigation systems taasoo suurto gelin karta in xitaa cuntada gabiley ay soo saarto loo dhoofin karo dalalka dibadda shan hanashada bulshada ee gobolka waxbarashada educaton gobolka gabiley waxaa ka jira adeegyada dugsiga hoose ee primary schools kuwa dhexe intermediate schools iyo kuwa sare secretary schools ilaa heer jaamacadeed primary schools intermediat an secretary educationiabluation timacade university a itocarter the need of the student inte ration of the famos qalax secretary school hichabilt The education system is growing, and faster pace that most of Somaliland. Adeega after the government gave regional health services. Give me. We have a hospital. We are winning. We have a ka adeega m c h yo kala duwan lix khayraadka dabiiciga ah sida kuwa cadaraasad la sameeyey kuna kaydsan aqalka qaynuuunka dejinta maraykanka laboraty of kongress labada meelood ee laga helay dahab waa arabsiiya somalilan rebublig iyo ceelbuur soomaaliya taasoo micneheedu yahay gobolka gabiley in khayraad dabiici ah oo hor leh alla ku mannaystay qaranka somalilanna gebi ahaantiisa dakhli hor leh u keeni karta toddoba taarikhda qadiimiga ah ee gobolka gabiley waxaa gobolka gabiley ku suntan taarikho qadiima oo kasoo jeeda waktiyadii faraaciinta ee gabiley gabiley is one of te lst townis in somalila republic after siel berbera anbrme ll bants wfood indhagaxbur waxaa laga helay aasaar qadiim ah dhegax guure oo u jirta gabiley afartan iyo todoba kilomitr laguna tuhunsan yahay inay weli yaalaan dhagxaantii aasaarta masar lagu dhisay iyo sawiroweeg kuwa laasgiel oo kale haddaba gudoomiyaha urursiyaasadeedka midee ya aqoon-yahaan cismaan maxamed madmaax ayaa sheegay in wax kabaddelka tirada gobolada iyo degmooyinka ama xuduudahooda iyadoo oo sababaysan waxa soo jeedin doona waxaana oggolaanaya golaha wakiilada iyo golaha guurtada somalilan sida ku qeexan xubinta labaad qodobka boqol iyo sagaalaad firqadiisa saddexaad sidae xeer ku dhigayo toddobada qodob aan kor ku xusay ayaa afar ka mid yihiin shuruudihii ku xidhnaa gobolnimo anigaoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wur siyaasadeedka midaaye waxaan si karaama iyo sharaf mudan kaga codsanaya in shucuubta somalilan oo dhan lixda gobol danayayaasha siyaasadda ururaama xisbi duqayti madax dhaqameed waxgarad dhallinyaro haweenaiyo inta cadaaladaiyo xaqsoowarka aaminsan jecelna in tabasho kasta o degbo gobol iyo qaranba ka timaada in lagu xalliyo si bilaaturxaana in taageero mugle loo fidiyo gobolnimo buuxda oo gebiley hesho maadaama ay somalilan hadda qaaday dariiqii turxaan bixinta arrinka gobolnimada gebileyna ay ka mid noqoto arrimo safka hore ugu jira somaliland sannadka cusub ee bilaabanaya ee b kagobolka gabileyna u hanto gobolnimadiisa noqdana gobolkii toddobaad ee jamhuuiyadda somalilan inta ka horraysa doorashooyinkas ku sidkan ee noofembar gobolkagabileyna aanu inaga noqon gobolkii maalin ciddii dan leh daahirow la tebi jiray oo maalinta codbixinta lagu aroori jiray waa siduu hadalka u dhiga guddoomiyaha oru siyaasadeedka mida yee aqoon-yahaan cismaan maxamed badmaax ayaa hadalkiisa ku soo xidhay caddaaladdarrada jamhuuiyadda soomalilan ku dhacday ictiraafla'aanta yaana inaga noqon taa mid la mid a inaynu ku xukunno gobolka gabiley casan cabdalle